هاتنا وحاد كسو دواتان بندق البيوية وطلبات كان كسو عبسان هندي السرعية تكعون غبطين تدقالة اي برتلماميسان اي دوانتان الهرقي بارلمان كسوماليا فلسطين احمد ايمان ايا سوجي نساء هندس الشرعيات كعن قبطين في ماليات أقيمن إدوان الهرجية برلمان أي أم غضم اللغة برتلمامي تصنع إلى حد قالها إلى الشباب أو الدولة ضد قال هذا كل جرتو تصل حال غدر إن وجه الشرع الدبعسن أود بلن الصينية وزارة ماليات دخل كعدالة أي أضبط حاد أم قلنا هاي الشرع جنوب كلام وزير كمالية الدولة الفدرالية الصومالية دكتور علمي محمود نور أي في أو إلى أغور رمي شرع يعني سيد أو دوري حقوق المواطن كان يفائدة أولي حي فلسطين شرع يعني هو شرع مهمة وانتي المعوها هي دبس عضا شرع اللي هي لما يكون اللي هي طبعاً كي لانسيحي وها لدغالن كالعاق نقستة ما رح الله يقعنا أنت مالي لاندري أنت تريبزي فينانسي يمحوها هي مالي جرينتا هي بحيسة مركا الشرع الاسي وعاد المكتب بلحية دي أدون كان محمد تاين انتي مدعبة محولة عالية وهاي دباتوين كاي ارقب يحسب ويا بوران دوني دي سلامك خاصة كجرتا دوني دي تلانا سامين تقولي ورنتي نقطي global phenomena مركا الشرع الاسي مركا محوهاي وفابوري هذه هي نظام كي لغي ورتي لها حرماس كان مركا كاسو دبا صادا مركا مركي اللي سكو راعو إن دادك نوع عاسا محو عما أدونك بخاطر جلين ايا محو عاي أمن بودا أما محو عاي ديسي بينا أو موقتا عاي قايا حنبا موقتا وستعمالي أو دنبيا محو عاي وقدح ودح وريجين ايا لعاقا إن أدونك ورونتي ودكي يسو محو عاي شقرار رؤي وشروع مديسا مركا شرعي جان layraado una qabateynta maalgashiga argagixisadu waa mid adduunyadu isku raacday dawladda ayaa goor si horeysa sheegtay in ay xirtay xisaabaad ama account ay lahaayeen al-shabaab xogo hoose oo VOA u heshay ayaa se sheegaya in shirkadaha ganacsiga qaarkood al-shabaab ay ku qasbeen in lacagahooda dib loogu celiyo iyagoo ku doodaya in ay iyaga u dhiibteen oo aanay dawladda federaalka u dhiiban taasoo markii dambana keentay in shirkadaha qaar ay dib u gudaan lacagahii la xanibay qaarkood haddaba dawladdu ma waxay xanibaysaa bangiyada سداسة أكاونادا لحري لو حقي جنكرا إن لعقوه دي آني الشباب دي بقو نقون وحان سؤاشا سيوي دي وزير كمالية دا دكتور علمي ما شرعيقو كمديغا يو بنكيغا الدنبيلا كمديغا يو شرعيقو حكاديغا يوم حساب تا كلي شخصيغا كو قران أيوها كنيا بس بنكيغو واسك شرعيسان ايا داد كيسو محوها كلي عاديغا أيو محوها وفضلين ايا هوليه كناحسيغا لكن وحلقها بي وحل حساب أكاونت oo qof la og yahay oo argagixisa u shaqeynaya oo geynaya ma u qaadaya ma u kala qaadaya lacagahaas inay dhex mareysa xisaabtaas marka halka xisaab ee moodi laga shikiye kaliya uu joojinayaa ma maaneeyo bangiga la xiray ma yidhi sameeyay siyaasad ee loogu awood sheegta ama cabsideynta laga heysatay waa halkeeda laakiin waxa weeyaan qofku kuma khasbana ee muxuu ahaa xisaabta la xayiray inuu u gudo kuma khasbana abiyate because dawlad ba xanibtay isaga wax awoodiisa ka baxsan weeye sharci dawladeed baana muxuu ahaa lagu xanibay qofka shakhsiyadiisa aanay muuqti ku xiran tahay kuma xidna bangigana kuma xidha cidda waysana kuma xidna bangigana dambi kuma laha sharcigan ayaa xildhibaanadii akhriyay waxay sheegeen in meelaha qaar ay cadeymo u baahan yihiin iyo fasiraad dheeri ah kriyaqan amin harun oo ku sugan minnesota dalkan mareykanka sharcigan akhriyay ayaan weydiiyay meelaha daldaloolada uu ku leeyahay sharcigan ee isaga uu xusi karo sharciga waxaad moodaa inuu runtii aad u qarayar yahay markii aad fiiriso oo sidii la rabay uusan maaragta u faahfaahsanayn gabi ahaantiisa waa 12 bog marka lagu daro boga u koreeya ee daaha ama maaragtay cover page ka marka lagu daro waxaad moodaa in maaragtay uu aad iyo aad runtii uu la soo koobay ama la soo qeyday wax badanna uu ka tagayo oo loo baahnaa sharciga noocan ah
waayo waa sharci saameyn badan waxa sharcigan ka dhalan karta maaragtay in dad laga qaado maaragtay xuquuqahooda dastuuriga ah hay'ado sidoo kale laga qaado hanti in maaragtay dad laga qaado dad inay xabsi ku galaan ay ku mutaystaan marka sida inuu ka faahfaahsanaado ayay sharcigani ahaa oo uu cadeeyo waxyaalo fara badan intaad waxyaalo kalaba sii dheer oo maaragtay waxaad moodaa in ay gebi ahaanba sharcigan ay ka maqan tahay booskii la rabay maaragtay garsoorku uu ku lahaa iyo maxkamaddu sidoo kale waxa uu xusay garyaqaan amiin in sharcigan ay ka maqan yihiin awoodihii iyo doorkii hay-adaha cadaaladda markii qof hantidiisa lagu dhaqaaqayo maaragtay in la xayiro ama maaragtay qof xabsi loo dirayo waxaa lagama maarmaan ah sharciga dastuurka dalkan soomaaliya wuu qeybiyey awoodaha saddex hay-adood baa yasal u ah waa dowladda federaalka ee marka waa laanta fulinta baarlamaanka iyo maxkamadaha marka qof markii la rabo in hantidiisa ama la xayiro ama isagii xabsi loo diro waxaa muhiima inuu helo meel uu ku garnaqsado waa inuu helaa maxkamad uu tegi karo oo maaragtay si uu qofku u dareemo inuu cadaalad helay isagii oona cadaalad helin hay-addii fulinta keli ah inay noqoto baarihii inay noqoto cadeeyihii iyo inay noqoto qaadigii go-aanka qaadanayay intaba waxaad moodaa in ay boos muhiim ah halkaasi uu kaga maqan yahay muran badanna ka imaan doono kasokow daldaloolada sharcigan lagu durayo haddana waxaa usii dheer in dooda ay ka taagan tahay hanaankii loo maray ansixintiisa xildhibaan cumar shariif jaag oo isagu fadhiyey kulankii la sheegay in lagu ansixiyey sharcigan ayaan weydiiyey waxa uu ku diidan yahay qaabka loo maray ansixinta sharcigan wallaahi sharcigan annaga waxa waaye aqrintiisii labaad ay ahayd laakiin ma aysan soo gudbinin guddigii maaliyadda sagdigii la qeybiyey marka annaga waxaan isku gelin agreska lawado agreska iyadoo la wado xildhibaanada ay u wada dhag yihiin adiga boqolkiiba sideetan markaas way wada diideen waa la wada joogay marka baarlamaanka labadii duhurnimo marka la gaaray ama labadii barkii aan xeri jiray xildhibaanada labadii barkii marka la gaaray way kala tagtageen oo waxay isdaayeen sharcigii agri saddexaadaa u dhiman oo waxay adberi marka laiskugu imaado marka laakiin tiam oo ayay iska warqabeen oo wasiirada u badnaayeen wasiirawal ahaayeen tiamkaasoo meesha ku haray markay abaarihi tahay 10 saac iyo bar annaga dhinaceena galabtii ay tahay ayaa isla markiiba guddoomiyey ku-xigeenka labaad shiri wuxuu ku yiri sharcigan intaan sixisa gacanta haddaas marka weelaan 10 ayaa ahayn 40 kamid ah ayaa gacanta taagtay 40na kooranba ma aha baarlamaanka balse waxaa eeddaasii diiday wasiirka maaliyadda oo sheegay in tiro sharci ah ay ansixiyeen sharcigan waa arrintaasi dee inaad mogtay xildhibaano ama qof iyo labo kad intaa kuu sheegay iska rumaysataana sax ma aha goluhu system buu leeyahay xeer hoosaad buu leeyahay procedure ku dhisan buu leeyahay lagama boodi karo golaha si caadiya maxaa loo xumuday kooranka ugu buuxay dood adag sharciga waxaa la horgeeyey muxuu ahaayey guddiga u qaabilsan guddiga maaliyadda oo beryahan oo dhanba kasoo shaqeynayay oo reboodka lasoo dhammaystiray dee anuun goobjoog banka ahaa kooramkiisu waa buuxay meeqa xildhibaan aan sixisa intaad ogta taasi waxaad ka dhehan kartaa sida muxuu ahaayey guddoonka goluhu uu ku dhawaaqay 140 iyo siyaadada nambarkii ma hoo laakiin tira noocaas ayaa muxuu ahaayey ayaa ansixisa xildhibaan cumar shariif ayaa sheegay inay ka walwalsan yihiin in sharcigana uu keeni karo in lagu banaysto hantida muwaadiniinta gaar ahaana ganacsatada maadaama ay dhici karto in iyadoo aanan lahayn cadeemo buuxa cunaqabateyn la saari karo ganacsato saameynna ay ku yeelan karto dhaqaale ahaan annaga waxaan dhibaato aragnaa waa hal arin annaga golaha shacabka waxa ku matalnaa shacabka soomaaliyeed meel kastaba ay joogto waxaan rabnaa in annaga waxaan gacanteena ku saxiixna inaana shacabka lagu gumaadin waa aragteen oo sharciga waa aqriseen waxaa ku qoran nin kastoo loo arko ama tuhun galo dadkan xildhibaanada badanaa waxay diideen eriga la yidhaahdo tuhun sababta waxaan diidnay
نين كستو إبريل الرابعين ألفيس أمانتيس الرابعين لبنانستو إن للي يهاي أديك ولا جاش يي خوفك أما خوفك جناسي ديس لو حركة رعدي كمبلي كمبلي كلا أوروا إنه خصوصا كبحيو وحلاقي أبا حتى إن كمبلي جاس هو ديسو شرعية ويلاحظوا كمبلي جاس هو ديسو إنه أرجو يحصل له كل يهاي وحيالها لو هالجدايو بنشر جناسي ترى سيبا أيان دي دلنا أنا جانتي نقص إنه sidoo kale waxa walaac kaas la mid qaba gariiqan amiin oo sheegay in sharciyani uu soo gaabiyay amaba ay ka maqan tahay hanaankii hubinta iyo garsoorka isagoo ka digay in xuquuqda muwaadinka ay dhici karto in lagu xadgudbo hadii aanan loo marin dhabihi saxda ahaa sharciyan dabcan markii waxa bilaabayo damaan laga bilaabay iska muhiim marka wax mudaba bilow laakiin marka waxa la bilaabayo hatta waxa xogga hadda fiican lahayd in waqti fiican la geliyo oo maaragtay la aad looga baaran dago baahi weyn baa loo qabaa in la xakameeyo hantida gacanta aragashada gelisa dhibaato dadka lagu geysanayo hase ahaatee waa in aan marna la ilaawin muwaadinka xuquuqda uu leeyahay iyo maaragtay in aan lagu xadgudbin lana hubiyo in laanta fulintu ayna maaragtay ay jirto awood dheelitiraysa oo hubinaysa in muwaadinka xuquuqdiisa aan lagu xadgudbin sababtoo ah haddii maaragtay waan ognahay siyaasada iska jira laanta fulinta weliba waxay aad ugu nugushahay oo dee mar walba ay qayb ka tahay siyaasad siyaasiyiin ku loolamaya marka haddii maxaa hadda ma arko wax badan oo runtii celinaya in siyaasada arrinta loo isticmaalo oo maaragtay shaqsiyaad iyo hay-ado si fudud arrimo siyaasadaysan loogu isticmaalo haddii aan lahayn maxkamad la tagi karo oo qofkii arrintani ay ku dhacday ama hay-adda ay ku dhacday ay durba tagi karto wax ka qaban karta waxaa laga yaabaa halkaas inuu ka yimaado khasaare iyo maaragtay dadku tabasho badan ay ka sheegan doonaan dhinaca xuquuqda marka waxaan soo jeeda dabcan anugu dee shaqsi baan ahay laakiin waxaan fiicnaan lahayd in aada loo dhowro xuquuqda dadka inta aan go-aankan oo kale la qaadanin haddii la qaatana in maaragtay laga dabageeyo oo maaragtay isbeddel iyo amendment lagu sameeyo in maaragtay la hubiyo dadku in ay leeyihiin meel ay aadaan sababtoo ah haddii go-aan la qaato oo qofkii meel aan loo bannin waddo loo furin uu kaga arrinta kaga bixi karo ama uu kaga kar naqshan karo waxay keenaysaa maaragtay caburin ayay keenaysaa marka caburintaasina ma fiicna dowladnimada ma fiicna iyo nidaamka cadaaladda waxaa fiican in qofka la yidhaahdo arrintadaa lagugu soo eedeeyey waxaad xaq u leedahay inaad maxkamad tagtid maxkamadna maaragtay aad dacwadaada ka gudbisatid wasiirka maaliyadda oo sharcigan isagu horgeeyay baarlamaanka kadib markay golaha wasiiradu ansixiyeen ayaa sheegay in sharcigan uu ilaalin doono xuquuqda muwaadiniinta iyo hantidoodaba xildhibaanada qaar ayaa wada olole ay ku doonayaan in sharcigan dib loogu soo celiyo baarlamaanka balse xukuumadda oo iyadu hadda guulo ka soo horisay toddobaadyadii dhowaa dagaalka ay kula jirta al-shabaab ayaa u muuqata inay haysato fursad ay uga gudbi karto diidmada kaga timid baarlamaanka inta ayaana dhegaystayaal ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii bandhiga v o a taa mar kale kulmi doonana nabadgelyo